iyada oo cuqaasha hay-adaha amniga iyo maamulka gabile si wada jir ah u soo afjareen. Khilaaf ka taagnaa biyaha gabile ayaa shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaaladani gabile ee xarunta gobolkani gabile oo uu TV-ga caalamiga ah Star TV mikrofoonka la dhexmaray isla markaasina wax ka weydiiyey isbeddelka u dhexeeya markii hore ee khilaafku ka jiray iyo waqti xaadirkani oo la xalliyey khilaafkaasi. Farqiga u dhexeeya ee ay u helaan biyaha bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaaladani waxaanay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen waqti xaadirkani iyo waqtiyadii hore sidii ay biyaha u heli jireen. Ilaah baale, halkan waxaan maanta kaga hadlaynaa arrintii biyaha. Runtii dukaan bilaadan uma hadlayn, ilaah uma hadlayn. Khilaafkii soo kala dhex galay biyaha iyo wakaaladda biyaha iyo hawshii dhex gashay inamada ceelasha, waxaan aad ugu mahadcelinaa sida fiican ee loo xalliyey. Iyaan maayarkayga aad ugu mahadcelinaa. Waa maxaan u aaminsanahay inuu yahay maayarkii horumarka, maayarkii waxqabadka, waayo biyahaasi dhibta ay nagu hayeen, hore ay nagu hayeen, ee aan la koobi karin, ee ay googu jireen, ee saddex cisho maalmaha qaarkood naga maqnaan jireen, iminka waxaad mooddaa inay bad ay soo futayso. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa sida fiican ee uu khilaafkiina u xalliyey, biyihiina u soo furay, ee hawshii u dhammaatay. Walaahi imika biyihi si fiican baan uga cabnaa. Markii hore biyaha waxaa laga yaabaa inaana afar cishaanay biyuhu noo soo dhici jirin. Markaa xaafadaha booyaduhuna wayna diidi jireen oo biyaha nooma shubi jirin. Waxay odhan jireen qasabadaad leedihiin xaafadaha qasabadaha le booyaduhu uma shubaan. Laakiin se imika intii khilaafaadkii la dhameeyey biyuhu si fiican bay noogu soo dhacaan. Baan ugu mahadcelinaya cidda guddi inta khilaafaadka dhamaysay, guddoomiyaha gobolkana waan u mahadcelinaya Amiir Maxdheere. Khilaafka kabacdi biyihii si fiican bay noogu socdaan. Had iyo jeer way noo socdaan, saacad daqiiqad nagama go'aan. Aad iyo aad baan waxaan ku ugu mahadnaqaynaa maayarkayaga, sida uqaashayada iyo hay-adaha amniga oo iska kaashaday. Maayarka magaalada oo khilaafkii soo kala dhex galay degmada ceelasha iyo maamulka gabiley ay dhameeyeen si sharaf leh, iyo uqaasha gobolka ay u dhameeyeen. Alxamdulillah, annagoo maanta biyihii si hagaar loogu maydhanayna hagaar la-aan oo biyihii noo socdaan. Waxaana ilaahay ugu mahadinayaa maamulka gobolka oo soo afxiray dhibaatadii ceelasha ka dhacday ka jirtay. Waxa weeyaan maayarka da'da yar leh oo gobolka u kacay si qurux badan iyo wax u qabtay, hadday wadooyinka tahay, hadday sariimadaha tahay, hadday maxaaa qaabkiisa siduu maxaaa garoonka waxqabadkiisu, maayarka da'da yar leh aad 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 bay amiin cumar cabdi biyuhuna ka mid yihiin. Maashaallah, maashaallah baan leenahay, hadday tahay agaasimaha, hadday tahay maayarka. Waxaan halkan ka sheegaynaa, ka cadaynaynaa inaanu si wanaagsan uga hadkabaxnay biyihii gobolka, taana ma hadda alla iska leh. Talabaad maayarkayaga maxamed amiin ayaa ku ammaanan, biyihiina aad baan uga hadkabaxnay, waanu ka raysannay hankaagii biyah. Waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta Star TV magaaladani gabiley.